waxaan xasuustaa allaahi raxmu madaxweyne cigaal oo maalinta ay ka mid ahayd aragtidiisii inuu yidhi waxaan doonayaa in geed wal oo somaliland ka hoos yaalla telefoon lagaga hadlo. Waxaan ogaa ninkan dhallinyarada ah iyo rag kaleba markii ruqsadda ay raadinayeen madaxweyne ku-xigeen baan dalka ka ahaa shirkadaha ka soo horreeyay run ahaantii. Waxaan odhan karaa horumarka dheeraadka ay gaadhay inay ka dadaal badnaadeen kuwii kalabaan yaan qiraya. Aad u aad wala madaxweyne, sababad aad u badan yaga gaarsiiyay dadweynaha beerta dul joogana idinkana waxay dumalahay meeshaynu joognaba habalayo. Waxaan u samaynay hay-adaha waxyaabo runtii aan mandaqadaha kale iyo caalamka kale aan uga hirgelin. Waxa kaloo iyadana runtii aan samaynay oo iyadana maaragtay aqoonsi ama recognition aynu ku helay voice recognitionka oo ahaa kii dambe marka qofka lacagta uu qaato halkii qofka saxeex looga baahan lahaa. Qofka isaga codkiisan ayaa inuu hebel yahay, markaas dabadeed loo sii deynayaa lacagta. Marka horta technology ahaan marka la eego waxaynu maaragtay ku jiraa hormoodka caalamka. Waxaa jira maanta waxa afka qalaad ay ku yidhaahdaan fourth industrial revolution ayaa jira, oo revolutionadii soo maray waxaa imaka kan afraad uu yahay waa kii technology-ga. Kaa technology-ga inagu xaggee baynu kaga jiraa waa isweydiinta noqon kartaa. Inagu waxaynu kaga jiraa inaynu bilownay dhowr sano ka hor waxyaabihii buddhiga u ahaa. For example, waxaa internet of things la yidhaahdo IoT-ga oo kale oo machine to machine-ka ama qalabkii wada hadlaya uu yahay. Waxaa kow ka ah vehicle tracking system-ka loo yaqaano ila soco adeega aan u bixinay ayaa runtii ka mid ahaa.